isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ee gobolka Salad mudane Daahir Ciise Sheer ayaa daafray xafiis cusub oo ay wasaaraddu dhismaheysa iyo casriyeyntiis hadda gacanta ka qaaday. Waxaan wagaasimuhu sheegay inay muhiim tahay in la helo xafiis ka shaqeeya gaadiidka sida badda oo aan hore uga jirin Sayla, taasi oo xukuumaddu horkacayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay horumar ballaadhan ka gaadheen dhanka horumarinta gaadiidka u shaqeeya dowladda iyo weliba ka faa'iidaysiga wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Agaasimaha oo ka sheekeynaya faa'iidada xafiiska ayaa waxa uu yiri: aniga oo ah isku duwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sare, waxa aan halkan ka cadeynayaa insha allahu tacaala in maanta laga furay xafiis ay yeelan doonto wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka degmada Saylax ee xarunta gobolka Saylax. Ilaha ayaa mahadleh xafladani ee lagu daafuray xafiiska cusub. waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada insha allahu tacaala iyo mas-uuliyiin badan sida badda iyo barrigada boolisida. waxaa insha allahu tacaala xafiiskani uu qaban doonaa howlo badan iyo adeegyo badan buu qaban doonaayo loo baahnaayo shuruucda wasaaradda gaadiidka gobolka ayaa shaqayn doonta oo markii hore shaqayn jirin insha allahu tacaala hadduu ilaahay ka dhigo. marka waxa aan hogeysiinayaa dadweynaha degmada, rayidka iyo dowladda intaba, in ay insha allahu tacaala nala shaqeeyaan ayaa ka codsanaya, waayo hadday nala shaqeyn waayaan waxba naga socon maayaan. agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha waaxeedka badda oo iyaguna jooga iyo mas-uuliyiinta kale, geesta kalena mas-uuliyiin kale iyo duqa magaalada Sayla Sacad Daahir Cige ayaa ka warramaya mihinada iyo muhiimadda xafiiska soona dhaweeya xafiiska cusub ee laga furay magaalada Sayla. kan meynkiisa ugu weyni ku yaala berbera beeskiisa ugu weyni waa xafiis ka mida qaybta waaxda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. sida ku cad xeer nidaamiyaha madaxweynaha qodobkiisa 25aad, farqadiisa 1aad iyo farqadiisa 2aad waxay dhigayaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxay qaranka mas-uulka waxa uga tahay waaxda gaadiidka badda, cirka iyo dhulka. sidaa darteed waaxda gaadiidka baddu horumay jirjirin, waxay noogu dambaysay taariikh hore oo waqtigii dowladdu hore jirtay intii Soomaaliland jirtay waaxdaas meesha. marka waaxda markaa wax badan la isla eegay, saddex gobol bay muhiim u tahay, waa gobolka Salad, Saaxil iyo Sanaag. beeskeeda ugu weyno waxaanu ka dhignay Berbera. xafiiska agaasimaha waaxda gaadiidka ku yaala ugu weyni waa Berbera. xafiiska kale soo raacana wuxuu ku yaalaa Mayd, oo hadda isagana hawshiisa gacanta lagu hayo la furayo. xafiisna waa kale maanta joogno waa xafiiska waaxda gaadiidka badda. marka waxaan doonayaa muhiimadda ay leedahay waaxdani iyo siday dunida kale ee nala midkeed nolol xeebahani ay leeyihiin. qaaruunigana shuruucda dibadda iyo gudahada oo shaqayn jirtay wixii ka dhiban faahfaahinana maaliyaddii waa agaasimuhu faahfaahiyey. waxaan qabaa maantunbay shaqo wanaagsan oo wax badan baa la yiri se community-ga badda ha la dhowro, ha la ilaaliyo. mar haddii laga dhigay dhaataba loo sameynayo oo mjs lagu rakibayo, dee waa ka nasanaynaa wixii gala keenayay, wixii gala la gelayay, wixii ila xaday iyo waxba. aad iyo aad baan agaasimo waxay iyo shaqaalihiiniba idin ku mahadnaqayaa. wixii shaqo aan hadda waanu la shaqayn, madaxna waanu leenahay ka wada shaqaysa oo dee waa laga wasaaradood. wixii sharci la isla saxayana dee waxaad ugula luqoonaysaan wasaaradaheenni iyo wasiiradeenni gacmofuranbaanooyin. waa wasaarad ka mida wasaaradaha adduunyada ugu muhiimsan transportationka iyo logisticada adduunyada waxyaabaha ku socoto ama dad ha qaadaan ama badeecad ha qaadaan waa gaadiidka. waana xadhkaha ama maxaan kuu dhahay tiirarka ugu waaweyn dhaqaalayaasha adduunka waxa weeye gaadiidka. hadday tahay maraakiibta, hadday tahay badda, hadday tahay tareenada, hadday tahay diyuuradaha, iyo hadday tahay nooc kaleo la yidhaaho transportation fixed route oo ah xadhkaha dhulka hoostooda maraya, kuwa leydhka qaada, kuwa maxaan ku dhahay gaasta iyo shidaalka qaada, waxyaabaha soo dhali waa waxyaabo maaragtay faa'iido ballaadhan leh. marka waxaan horta halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa wasaaradda gaadiidka oo iminka waax cusub oo badda ay kusoo korodhay oo ah waax muhiim ah. waaxda kale ee gaadiidka
meel kastoo kastamadu joogaan inta badan meelaha aan gaadiidka ku xafiiskan cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ka furtay magaalada Saylac ayaa ka mid noqonaya waxqabadka ballaadhan ay xukuumaddu ku dhaqaaqayso tan iyo markii la soo doortay Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi Telefishinka Batas 24 magaalada Hargeysa.